markaan qorax yar saas u helno farxad ma malayn kartid waa iska farxeen anaka dadka markaa Yurub joogaan Soomaaliya qorax ay gubti iyo kulaalaa jira markasta la dhahaa laakiin wax yar qorax markaan saan u helo waa iska farxeen anaga farxadda noogu weyn waa ka weekendka intaan la gaarin ka hor dhar iska sii dhaqaa wax kasta hagaajiyaa si aan sabtida iyo axadda aan firaaq u noqdo hadeertaan dhaqidaan galaa mar dhow wixii dhar caddaan ii yaala hadda iska sii dhaqaa khamiistana waxaan dhaqaa dhar gal jimcihiina dhanaan dhaqaa labadaas maalmood si aan firaaqo u noqdo weekend dadka markay raaxaysanayaan anigana waxaan rabaa inaa la raaxaysto shaqo aanan qabanin hooyada hadday weynaata xataa shaqa laga rabaa inay qabato weli gurigaagii wuu kuu nool yahay wuu kuu shaqaynaa weli dad haystaa ilaahay dad aan lama dhigo marka shaqada inaa qabsatid waa ku qasban tahay guri raashin karsan yahay waxaa la dhahaa oo shaqo laga qabsanaayo guri la jecel yahay waa lagu imaanaa laakiin guri gaajo ah Soomaali maxay dhihi jirtay guri gaajo waa laga guuraa soo hees ma jirin saas ah kala guri gaajo amba guri nadaafadiisa yar tahay islaantii duqda ahayd waxuu imaanaya male gurigaaga carafso dharkaaga dhaqo cuntadaada karso socodkaaga aad marnaba maaragta dib ha isku dhigin shaqooyinkayga waa kala goostay maalmaha aan qabanayo waxaan ka dhigtay maalmana dharaan dhaqaa maalmana waxaan sameeyaa wiigi 2 maalin 3 maalin baan kaariyaa raashinka frinjeerkaan geliyaa maalina dharaan dhaqaa maalin gurigaa ruufan geliyaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Yurub markaa imaanay aniga sheekeynaa markaa Yurub imid waxa igu darnaa oo aan markasta soobin jiray naag oo aan gaala ah oo ii soo gasho dariska maalin kasta way fiirisaa ilmo yar ay qabtaa ilmahayga kale ah marka waxay tiri ilmahayga waxaan rabaa gabar iyo wiil lahayd anna gabar iyo wiil markaas lahaa waxay ii tiraahday misla ciyaari karaan ciyaalka haa way isla ciyaari karaan aan dhahay way isla ciyaareen maalinta dambe gurigeeda igu yeedhay waxay tiri kaalay ilmaha isla ciyaaraan marka hore markay ii soo direysay ciyaalka kaligooda ii soo dirtay dhowr saacadood la joogay way la ciyaareen way laabteen maalintay tiri ciyaalka ii keen maanta iskuulka ka soo baxaan ilmahayga la ciyaaraan aniga ayada waa amini waaye hadda ka hor waxaan hore u maqlay gaalada marna kuma ogolaanayaan ilaa ayaga camal ka noqotid marka maxaan dhahay maadaama aniga ayagoo kale aan ahayn ilmahayga maba ku amini kariba waan ka baqay marka aniga ilmahayga horaan u raacay maalintaas waa israacnay gurigeeda tagnay waxbay siisay oranji iyo waxaasay siisay waa isla fariisanay waa la ciyaarnay haddii halkasta waa iska bixi kartaa ay dhahday mayaan dhahay waa lasla joogaynaa waa isla joognay markii saacad aan joognay oo ilmihii isku daaleen waa soo baxnay gurigeenaan nimi maalintaas wixii ka dambeysay markii ay tiraahdo ciyaalka iisoo dir waxaan dhahay adiga ilmahaaga waqtiga harta iisoo dir laakiin aniga maadaama waddan kale ka imid dhaqan kale aan leeyahay dhaqankeenna waxa waayaan dhahay ilmaha inaan la haysto oo la sii dayn karin wax xumaan ah ma aha kuwaaga waa isoo diri kartaa laakiin kuwayga ma kuusoo diri kari macnaheeda maaha mana ku aminayo waa ku aminaa laakiinse ma samayn kari dhibay igu tahay ayadana waxay tiri I understand ilmaheeda way soo dirsataa markay iskuulka imaadaan waxaan iska cunayna lana cunaan aniga markaas codad maaba qabin hadeertaan cunugii hadduu imaado raashin ma siin laheenba laakiin waqtigaas Soomaaliya ka imid calooshaada waxaa waaye way adag tahay cabsi ma kugu jirto marka cabaar aad joogto Yurub marka cabaar joogto cabsiya kugu bilaabanayso marka imaanaysa waxa imaanay adoo geesiyad marka laakiin marka dhowr sano joogtid 5 sano hadii kugu gaarto kadib waxa waaye wadankan waxa bilaabanaya cabsi wax la dhahaa kugu bilaabanaya يعني isdhooraysaa wax kasta sida iska dhooraysa ugu baqaysid waxaad arkaysaa adigoo waxba samayn karin laakiin marka hore amaanays wax kasta samayn kartaa marka saas sidii ahayd
marka dariskaaga waa fiiro aan lagu dirsan marka lagu dhahaayo waa wax kale. naagtaasitod mar alaala markay ii timaado waxay aragtaa anigoo maxaa la dhahaa oo dhexda ii xiran tahayo maalin kasta guri ruuver marinayo, maalin kasta canjeero dubayo, maalin kasta baasta karinayo, maalin kasta maxaa la dhahaa qashin banaan u bixinayo. waa iga yaabta naagti. soo fadhiisa tiri kaale waxabaan rabaa inaan kuu sheegay. fariisisay gurigeenaa dhex fariisanay. waxay tiri aniga tiri wadankan waan ku dhashtay, hal waxaan kuu sheegaa iga qaado. waa maxay aan dhahay marka. waxay tiri shaqada sida u qabanaysa sidoo kale wax kuu fiican ma aha, waa dhibtoonaysaa, waa daaleysaa, habeenka xataa ma seexan kartid, korkaa ku xanuunayo, korkaa ku garaacayo. fikradan ku siinaa aniga, fikradan ku dhaqmo iyo dadka badanaa wadankan ay joogaan fikradahay ku dhaqmaan ku siinaa, wax ka qaado. haye waxay tiri aniga maalin kasto waxaan sameeyaa hal shay. maanta haddii aan ruuver guriga marinayo oon xaaqayo guriga, waxaan xaaqaa guriga dhan, carcarada waa nadiifinaa, derbiyada waa nadiifinaa, meel kasta waan dhaqaa. intaasoo ku ekahay maanta. raashinna maba kariya horta kow. ninkeeda waxuu yahay chef, ninkeyga kariya tiri raashin, ani raashin maba kariya. ani waxaa waaye nadaafada guriga, ilmaha iskuulka geynaa. maanta waxaan sameynaya tiri gurigan ruuver marinaya, carcaradan ka dejinaa. beri toole waxaan sameynaya ku tiri dharaan dhaqaa. maalinta ku xigta waxaan hal shay aan qabanaa, ilmahaas iskuulaan geynaa, waa kasoo celinaa, shaqo kale ma laha. kursigaan jiifana, waa nasanaya, waa raaxaysanaa. ilmaha iskuulka geynaa, ilmaha iskuulka soo kicinaya, homeworkaan u sameynaa, waa fiirina, homeworkaan la fiirinaya. odagaa markuu imaado raashinka noo karinayo. marka sidaasaan nolosheeda ku wataay tiri. laakiin sida aad sameynaysid ma sii wadi kartid waqti dheer. markaas waxaan jiray 20 iyo xoogaa, waa 93gii. marka waxay tiri saan ma ku anficayso, adi warkeeda maskaxdan geliyey. shaqadan naagtan ay sheegayso maalintii hal mar hal shaqo lee qaba ay dhahayso, guriga waaba iga halaabaya io islaan ah. adig waa u fikri, waxeedana waan ka helay. laakiin inay macquuli ahayn meelaan soo dhigtay, laakiin waa ka fikiray. waxaan dhahay horta ruuverka maalin kasta maxaa guriga u maraysaa, waaba isweydiiba. waxaan dhahay ruuver jaceelkan maxay tahay, ruuverkaan meel dhigay. waxaan ka dhigtay wiigii maalin. waxaan usoo noqday raashinka, usoo noqday 2 maalinba mar baa raashinka kariyaa. 6 maalin waa soo maaha, maalinta kalentadne banaanka raashinka cunaa, ama wixii soo hare aan kululeysanaa. darashadna waa la dhaqaa meeshaan. darashada dhaqitaanka waxaan ka dhigtay 2 isbuuc maalin. 2 isbuuc waxaan ka dhigtay maalin inaan darashadaha dhaqo, isbuucina maalin inaan guriga aan hoover ka mariyo. war waxaan dareemay inay waqti badan iisoo haray, waqti badana iisoo haray oo aan ku nasto, oo meelaha iskaga fariista, aan ciyaalka la ciyaaro, nafteeda aan iskaga sheekeysto, oo odageyga u sheekeeyo. time badana iisoo haray. fikradahaas ay isiisay hadda aad ii anfacan. sababta ah shaqooyinkeyga hadda way yaraadeen. maadaama shaqooyinkeyga yaraadeen, si fiican hadda u isticmaalaa wixii hadda markaas ii sheegeysay. laakiin markii hore waan yaabay, waan fikiray, waan maskaxdan ku celiyey, waxoogaa way ii shaqaysay. xamaaligii badnaa waa iska kala yariyey. so banaankan ka shaqeeyay ahayd, banaankan waa kasoo shaqeynaya, gurigana ruuveraan wataa, 4 raashinaan karinaya. tan ugu qosolka badneed maxaa waay, maalin bishii mar lasoo adeegtaa soo maaha. marka Yurub la joogo waxyaalaha oo qaleelka iyo waxyaalaha daraayga iyo gasacmanka ku jiraan iyo bishii lasoo adeegtaa. maalinay markii ii timid ciyaalka markii 9 saac iskuulka imaadeen, 9 saac bar, ilmaha markaasay ii keentataa iyada. marka maalin ay ii timid waxay aragtay odagii soo adeegay, anigana alaabta aan guriga lasoo xareynayo. waxay aragtay wax raashinka dhan ma arkin, ma ka yaabin. waxay ka yaabtay kartoon oo gasacmanka yaayada ku jiraan oo kartoon ah. markaas waxay tiri kaale Maryan, waxay tiri bisha dhan maxaad cabaysiin, tomato soup ma cabaysiin? tiri bisha dhan maya. maxaa dhacay? tiri kartoonka 24 xabba ku jirto oo tomaatada maxaa tahay waxaan dhan. 1 saac aan qoslaa, ilaa hadda qof kasta aan arko waan u sheegaa. waxay ka yaabtay 24 gasac oo tomaato lasoo iibsaday bil raashinkiisa. waxaa in la cayo moogiye, si kale ma aha istiri. maalin marka waxay tiri raashinka bariiska aan karsaday way fiirisay. maalin tiri waxaan ku tusinaa sidaa raashinku u karsaday, kaale ii imaaw. halaha qofoos markaas aanan gurigeena ku nahay, eegana ku yihiin.
wiili gabar ee leedahay anna sidoo kale inta wiili gabar iyo odageeday iyo odagayga raashinka ma isiinayso laakiin waxay rabtaa inay tusiso sidii raashinku kariso way ii wacday 7 saac iyo bar camal 8 saac intaan ilmaha soo kaxayn inay wacday jikadaan soo istaagay waxay keentay bakeeri oo bariis ah bakeeriga bariiska ahaa bay karisay waxna bakeeriga bariiska intaan maxaa wax kale ma ku daraysid maya tiri bakeerigan bisaa la karinaa waxay soo saartay kalluun 4 gabal oo kalluun oo bac ku jirto 2 far la eg kiya karisay intay soo dhigtay orange soo fiiqtay 4 xabo orange soo fiiqday intay soo dhigtay waxay samaysay 4 saxan ay miiska saartay raashinka ay karisay meeshay saartay miiska saartay 4tii orange oo fiiqan oo saxan saaran iyo 4tii fish oo intaas la ekaayeen xabadiiba kalluunka saxan soo saartay iyo baaquli yar waxay ku soo shubtay hal bakeeri bariis ah miiska soo dhex dhigtay 4 saxan ay soo dhigtay marka ay ku cunaan iyo qaadooyinkii ciyaalkii ay imaadeen iyo odagii guritaan ay bilowday marka ilmaha adiga waa baxnay ilmihii aan soo kaxeenay ilmihii aan keennay gurigeyga waa iska soo horjeedaa ilmihii aan keennay marka ilmihii keennay gurigii sidaan u gurayaan ku tusanaya tiri waxaa waaye ani iida cusbadaan kala qaadan oo iska soo horjeednaa marka waxay tiri kaale sidaan u gurayaan ku tusanaa ada daqiiqadaa gurigeeda u galay 4tii saxan 2 qaado oo bariis ah saxankii lagu shubay gabal oo kalluun ah iyo xabad orange meesha la saaray qof kastaba odaga markaas wuxuu ahaa dadka aad u burburan oo waxa la dhahaa oo aad u buur adiga 150 kiilo camalka ah waa nin chef maanta dhan siduu raashinku u dhadhaminayo mindhaacayile waxaan dhahay ninka kar mu cunaa ha oo intaan ku filan tahay ha waan yaabay okay way hadaan raashinka reerkayga siisanayay waa ku arkay maanta way gurigeyga imaaday odagayga ugu sheekay waxaan dhahay waa kaas xaalka saas uu marayaa reerka saas waay oo raashinkooda maanta tusinayeen marka hadda ka bacdi raashinka aan karsanayno waa inaan naagtaan inta aan xoogaa yar iska ilaalinaa oo waaba naga yaabaysaa sida raashinku cuneen aniga iyadoo ka soo yaabay laakiin hadda haddii ay weydiisid markaas yaa saxsanaa ayadaa saxsaneed ani afrikaan ka imaaday gabar yaraan ahaa maxaa la dhahaa caafimaad iyo waxaas ma ka fikreenin raashinka waxaan arki jiray inuu yahay caafimaadka in la cuno waxay ii sheegtay waxay tusisay maalintaas waxay ii tusinaysa waxaa waaye maalin kasta waxay artaa anoo raashin karinayo iyo sida aniga raashinku karsaday iyo waxaan raashin sidaan u cunay ka yaabtay marka maalintaas waxay rabtay inay isiiso 10 ay isiisay marka naagtaas wax badan aan ka bartay hadda haddii ay weydiisid ay tiraahdid reerka makiilo bariisa loo karinayo 4 qofood anaga 4 qofood oo ka badanaa hadda laakiin haddii tiraahdo reerka makiilo bariisa loo karinayaa mase haaf loo karinayaa ku leeyahay reerka ma lug hilibaa loo karinayaa mase rubuc hilib haddii ay tiraahdo rubuc hilibaa loo karinayaa ku leeyahay inta kale salad ku sii marka qofka markuu yar yahay dhinaca raashinka si kale uu haystaa especially marka Afrika imaadid fikradaada way ka duwan tahay naagtaas waxay isiisay 10 badan marka aan Soomaaliya ka imaanayay waxaan u maleynayay dadka ajnabiga ah inaanan lala hadli karin oo ay aad u xun yihiin laakiin marka daris noqotiin dad waxaa jiro oo cunsurnimo aan naftooda ku jirin oo caadi iska ah inkastoo markastaba lagu leeyahay iska ilaali hana maxaa la dhahaa dadka dhexdooda ha gelin laakiin aniga iyada waxay noqotay anoo geesiyada oo markaas Afrika imid waxba aan ka baqaynin inaan isbarano haddeertaan kale qof ku dadegi lahayn laakiin markaas geesiya ah zaid hadda aniga qof kastaan ka baqayaa sababta ah adduunka wax ka socda waa aragteen dadka islaamka dhibaatada loo geysto waa aragteen marka wixii cusub kale intadna waan idin soo xiriirin doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh